Golaha wakiilada Somaliland ayaa ku dhawaaqay go'aan ku aadan abaaraha ka jira deegaanada Somaliland oo xilligan dadka shacabka halkaasi ku sugan ay ku wajahayaan nolol aan wanaagsanayn. Kulan ay isugu tageen guddiga gurmadka abaaraha gobollada Somaliland ayaa looga hadlay xaaladaha abaareed ee halkaasi ka taagan, waxayna sheegeen in deegaanada qaarkood ay dadka ku dhow yihiin inay isaga barakacaan. Guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ayaa warbaahinta ugu warbixiyay go'aankii ka soo baxay golaha kulankii ay yeesheen oo looga hadlay arrimo dhowr ah. Golaha wakiilada jamhuuriyadda Somaliland iyagoo gudanaya waajibkooda dastuuriga ah iyo xilka ka saaran dadkooda marka ay qiimeeyaan xaaladaha abaareed ee dalka ka taagan ee maalinba maalinta ka dambeysa kasoo dalaya, waxaa golahu yeeshay fadhi lagaga hadlayo xaaladda abaareed ee dalka, waxayna ka soo saareen qodobada. Qodobka koowaad, goluhu wuxuu wasaaradda diinta iyo awqaafta u soo jeedinayaa inay farto imaamada masaajidada inay bilaabaan qunuud salaadaha faralka ah, sidaas si lamid ah ay ciraamiso salaad koobdoon ah oo laga qabto dhammaan gobollada dalka. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, goluhu wuxuu xukuumadda u soo jeedinayaa in la dardargeliyo howlaha gurmadka abaaraha, lana sameeyo qiimeyn joogto ah hadba heerka abaartu marayso dhammaan gobollada dalka. Qodobka saddexaad, goluhu waxa uu ugu baaqayaa hay-adaha caalamiga ah, bulshada caalamka iyo wadamada Soomaaliland saaxiibka la ah inay gurmad degdega la soo gaadhaan bulshada Soomaaliland ee ay saamaysay abaarta baahsan ee ku habsatay dhammaan gobollada dalka. Qodobka afraad, golahu waxa uu ganacsatada Soomaaliland iyo shirkadaha maalgashay dalka ugu baaqayaa inay si laxaadle uga qayb qaataan gurmadka abaaraha sida caadada u ahayd. Qodobka shanaad, golahu wuxuu qurbajoogta Soomaaliland ugu baaqayaa inay qaybtooda ka qaataan gurmadka abaaraha, hogaamiyaasha bulshada iyo wakiilada dibadduna doorkooda ay ka qaataan. Qodobka lixaad, golahu wuxuu kaga qayb qaadanayaa gurmadka abaaraha qaadhaan dhan $50,000 oo u dhigantaa $425 million oo shilinka Soomaaliland ah. Lixdaa qodob ayaa lagu soo ururiyey doodii aad shalay ka dhiibateen golaha. Muna Cabdiraxmaan, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.